kulantu wacan saaxiibayaal ku soo dhowaada ah barnaamijhka falanqaynta wararka janaal kene libaxyada geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada b s f iyo kuwa s c oo hub culus ka furtay ciidanka somalilan iyo dagaal ugu hoobtay oo ka dhacay magaalada lasacanood ee xarunta gobolka sool waxyaabii u dambeeyey ah halkaasi ka soo kordhay ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal sidoo kale qorshihii dhicisoobay ee somaalilan ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale hoggaanka s sc ee isimada oo fashiliyey qorsho culus oo somaalilan ay ka lahayd arrinka laascanood shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya oo war culus ka soo saaray islaa xarunta magaalada halaascaanood arinta cakiran ee ka taagan ayaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal barnaamijkeenna dowladda federaalka soomaaliya oo shaacisa jab xooggan oo loo geystay al-shabaab tiradii ugu badneed oo looga dilay dagaalada ka soconaya gobolka hiiraan ayaan sidoo kale saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan ugu horanadan xasuusiyeenaan subskraib saarataan janaalkeenna haddii aad nugu horleedihiin si aad mar weliba ola socotaan xoogaha xaqiiqda ku salaysan eenu ku baahay nambarteena youtube ee libaaxyada geeska sidoo kale laagsaar muuqaalkan saaxiibadaad ugu sii sheergaree baraha bulshada aragtidaadana noogureeb halka omantig ay ku qorantahay waxaadna kasoo ali kartaa dhammaan qodobada banaamijkeena falanqynta wararka waagaag saaxiibayaal faafaahinta ayaan u gudagalayaa haddii aan ka horeeyo ciidamada sd c iyo kuwa b s fta ee maamulka puntland ayaa howb fara badan waxa ay ka furteen ciidamada somalilan kuwaasi oo dagaal aan kala joogsi lahayn ku haya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhammaan dagaaladii somaalilan ay kusoo qaaday magaalada laascaanood waxay noqdeen kuwo ay ku jabeen iyaga oo hogaamiyaal dhanka dagaalka ah iyo askar fara badan looga laayay halkaasi saraakiil ka tirsanaa ciidamada somaalilan ayaa ku geeriyooday dagaalada ka soconaya xarunta gobolka sool dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay laascaanood gaar ahaan kuwii xalay ilaa maanta ka socday waxaa looga furtay ciidamada somalilan hub fara badan iyadoo la arkayay ciidamada sc oo soo bandhigaya gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan gawaarida cabdibilayaasha loo yaqaano iyo kuwa ay saara yihiin hubka waaweyn oo laga furtay ciidanka somalilan waxaana intaasi dheereed in qoryaha fudud iyana laga furtay ciidamada khasaare lixaal ayaa dhanka kale la gaarhsiiyey ciidamada dulmiga ku haya magaalada laascanood ee somalilan waxaana awooddooda ay ku soo ururtay sida uu sheegay hogaamiyaha jabaahadda xaqudirirka ee s c cabdimadoobe inay duqaymo ka geystaan magaalada laascaanood iyagoooo gebi ahaan looga adkaaday dagaaladii foolka foolka ahaa ay la galeen ciidanka ah s s c duqaymaha ay ka geysanayaan magaalada laascaanood inta badan waxaa ku waxyey luoba dadka rayidka ah ee deggan magaaladaasi iyadoo hoobiyyaasha ay la beegsadaan gudaha xaafadaha taasina waxay caddaynaysaa sida ay tilmaameen iisimada iyo hoggaanka ciidankaba inay u dallan yihiin in gebi ahaan ay tirtiraan shacabka iyo dadka ka soo jeedo gobollada sool sanaagiya cayn somalilanna cadaawad xoogan dadkaas si ay u qabaan in ka badan shan madfacaya waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhaceen bartamaha magaalada laascanood gaar ahaan xaafado ay degan yihiin dad shacab ah walowaan lasoo tubin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tiradaasi madaafiicda ee lagu garaacay magaalada haddana wararka waxay tilmaamayaan in khasaare laxaali ay gaareen dadka rayidka ee halkaasi deggan weerarkan loo adeegsaday madaafiicda ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada somalilan oo iyagu halkaasi ka geystay duqaymaha waxaana dagaal weli uu ka soconayaa xarunta gobolka sool sidoo kale waxaa magaalada laga maqlayey rasaas teelteel ah oo is weydaarsanayeen labada dhinac isku hor fadhiya magaaladaasi laas caanood ahaatan xaaladda waa ay ka degan tahay sidii hore markii loo eego dagaaladii ka soconayay halkaasi balse waxaa jira dhaqdhaaqyo iska soo hor jeeda oo laga dareemayo magaalada laascaanood iyo duleedkeeda kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa ka soo hor jeeda ee dadka deegaanka dhinaca kale waxaa socdo dadaalo la doonayo in lagu kala qaboojiyo xiisadda labada dhinac si ay u dhaqan gasho xabad joojintii ee hore ugu dhawaaqday somalilan sida ay tilmaameen hogooyinka sc c na isla'iyada ay e burisay xabad joojintaasi dagaalka laascaanood waxa uu sii socdaa muddo ko iyo toban cisho ah kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada laascaanood waxaa sidoo kale barakac sameeyey dadka deegaanka kuwaasi ooay haatan soo wajahday xaalad adag oo nololeed maadaama aysan haysan hooy iyo wax ay cunaan hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arrinkaasi ka deeriyey beesha caalamka ayaana in badan waxa ay ka digtay dagaalada halkaasi ka soconaya iyo duqaymaha iyagooo tilmaamay in xaaladda la qaboojiyo waagig saaxiibayaal markana madaxweynihi horeee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa waxa uu soo jeediyey afar qodoba او كو ادن حي سدكا تاغن مجالا دالا سانو دا, دا كسول مدحويني او هري دولتي كوميل جاركا شيخ شريف شيخ احمد ياور ور حساسي اكسو ساري هاي الله سانو او ما تي لبي تبانات كسو دو دا غالو دا هي ايدن كسو مالي لان يكوى شريف ايا نصيب دروكو تل ما كاسي دا غال كاسيو صوبي كساري هوغلي اسا ساري بكا waxaa kale oo intaasi ku daray in dagaalka laga dhexlayo khasaare iyo naceyb keenaya inay sii kala fogaadaan labada dhinac ee walaalaha ah dulaanka socdo waxaa laga dhexlayaa oo qura dhimasho dhaawac naceyb ay wiil iyo abtigiis isnacaan colaad mahadha ah iyo burbur hantiyadeed ayuu yihi shariif sheekh axmed sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda federaalka oo ugu baaqay inay farageliso xiisadda laascaanood ayada oo maraysa dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo sii hurinaysa xiisadda ka taagan gudaha magaalada laascaanood waxaan leeyahay waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa cidda hurinaysa colaadda laascaanood iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga ah ayuu raaciyey waxa uu bogaadiyey shariif sheekh axmed dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan deminta colaadda ka aloosan laascaanood haddana waxaan leeyahaa uu yidhi waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa cidda hurinaysa colaadda laascanood iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga ah waxa uuna tilmaamay inay habboon tahay in lala tiigsado maxkamadda dembiyada caalamiga ah somalilan ayaa haddii arinkaasi uu dhaqan galo waxay noqon doontaa in laga dacweeyo maxkamayadda dembiyada dagaalka iyadoo taasi dhibaato fara badan ay ka abuurmayso muuse biixi cabdina uu noqonayo eedaysane dacwad looga soo oogay maxkamadda dembiyada adduunka lagana yaabo in maxkamaddaasi lasoo hor histaajiyey muuse biixi uuna muteysto xabsi caalamiya dadka reer sool waxaa haatan ka go'ana in dhabo walba ay u maraan madax bannaanidooda iyagoo adeegsanaya waddo weliba oo somalilan ay uga go'ayaan dhibaatada haatan ka taagan laascanood ee xabadd iyo dagaalka waxaa bilaabay ciidamada somalilan oo horay u cadaadiyo shacabka deggan halkaasi ilaa ay ka sameeyaan kacdoon adaga oo haatan sababay xaaladda ka taagan magaalada waxaana dheereed inay isku dayaan inay xoog ku muquuniyaan dadka shacabka ee halkaasi degan ilaa ay ka gadoodaan ciidamada ka soo jeeda beelaha halkaasi dega dhaqankooda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda waxaana taasi ay sababtay in laascanood iskugu soo aruursadaan dhammaan waxgaradka dhaqanka iyo askarta ka soo jeeday magaaladah laascanood iyagoo ugu dambeyn soo saaray go'aan ku aadan inay gebi ahaan ka goa'ayaan somalilan ayna u tashadeen aayahooda muuse biixi ayaana ku adkaysanaya inuu xoog ku muquuniyo dadka reer laascaanood si aysan uga ge'in somalilan middaasi oo fashil ku noqonaysa siyaasaddiisa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi taniye markii uu xukunka qabsaday waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay ka tabanayeen shacabka reer somalilan waxaana qayb ka ahayd dhibaatooyinkii loo geystay dadka degay gobollada sool sanaagiyacayn haddii gobolladaasi ay gebya-aan ka go'aan somalilanna waxay noqon doontaa muuse biixi in xukunkii muddada shanta sano uu hayay uu ka dhexlo eed fara badan iyo dhaliilo ayna noqoto taariikh madow oo u gashay bogogaah somalilan horey waxaa uu ahaa jabhad u soo dirray s n m waxayna u arkeen somalilan inuu yahay mujaahid door muhiima uga jira siyaasadda iyo guud ahaan reer somalilan waxaana gebi ahaan soo tirtirmi doonaa taariikhdii wanaagsaneed ee somaalilan uu ku lahaa muusabihi cabdi maadaama uu horseeday in gobolladaasi ay dib oga noqdaan somalilan ayna ku biiraan soomaaliya middaasina ay dhibaato ku noqonayso ictiraafka ay raadinayaan reer somalilan maadaama gobollada haatan ay u talinayaan أما سومالي لان اي غعانكو هين تودا سير رسمي او هين دون تا اي انقونا يعني يان سدح قبل او كليا او قدن بيتين ساحي بيال يا وحي شاع سين تردي او قبان ناد لو قد دلي الذي لذي كدا عاي قبل كهيران وزير زير كحيجين كو زارد ورفا فنت سوماليا عد رحمان يوسف العدالة او الشرج رائي دا كو قبتي قدها مقالة يا كهد لي داقا لكا سعودة ديگان كا او كاترسون قبل كهيران العدالة يا شاع كا in dagaalka ka socda halkaasi oo galay maalintii labaad oo xidriir ah jabxooggan lagu gaarsiiyey kooxda al-shabaab islamarkaana lagu dilay in ka badan laba boqol oo xubnood kuwaasi oo ay ku jiraan hogaamiyeyaal sida uu hadalka u sheegay cabdiraxmaan alcadaala wasiir ku-xigeenka ayaa shaaciyey magacyada saraakiisha laga dilay al-shabaab kuwaasi uu ku kala sheegay salaad maxamuud siyaad oo ashabaab u qaabilsanaa aruurinta dhaqaalaha xuseen dheere oo ku-xigeen u ahaa salaad yuusuf cali sheekh iyo sandheere ilaa hadda intaan xaqiijinnay waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan laba boqol oo khawaariij ahaa oo goobtaasi ku sugnaa kuwaasi oo meydkooda halkaasi ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgallada ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ae dagaalkan ku soo furteen ilaa saddex boqol oo qori oo ay lahayd kooxda al-shabaab hiiraan ayaa waxay ka mid tahay gobollada uu haatan ka socdo howlgalka dib uxoraynta waana gobolkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonka looga soo horjeeda al-shabaab iyadoo haatan loo jeestay in gebi ahaan gobolka hiiraan laga saara al-shabaab maadaama markii hore la xoreeyey degmooyinka hiiraan ay ka deggan yihiin beesha xawaadle oo iyagu ahaa qabiilkii ugu horreeyey u istaagay la dagaalanka al-shabaab meelna iska saaray kooxdaasi guudahaan saaxiibayaal muuqaalkii aad nagala socoteena barteenna youtub ee libaaxyada geeska inta ayaan ku soo gebagabeynayaa waa idin kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka ninkan kiisciga intaaan ku kulmi doonno waxaaadin kaga tegayaa sida ayaa nabadgelyo